maanta waxaan ka hadlaynaa ka hortagga dabka. Waxaan kaloo sharaxaynaa muhiimadda ay leedahay bahasha qiiqa sheegta, sida aad uga baxsan lahayd haddii uu dabka dhaco agagaarkaaga, sidoo kale sida aad carruurtaada u bari lahayd. Haddii uu dab gurigaaga ka kaco, waxa aad haysataa ugu badnaan 2 daqiiqo in aad kaga baxdid. Taasi ma aha waqti kugu filan, sidaas darteed waa muhiim in aad ka taxadirtid sida aad uga hortegi lahayd iyo in aad qorshe samaysatid aad dabka kaga baxsan lahayd. Haddii bahasha qiiqa sheegta aanay shaqaynayn, kuuma sheegayso in uu agagaarkaaga dab ka jiro. Sidoo kale waa in aad sheekaraysaa bishii 1 mar si aad u ogaatid in ay shaqaynayso iyo in kale. Haddii ay beep-beep badan keento ama ay qaylo badan keento, waxa weeyaan inuu batterigu ka dhammaaday, waa in aad batteriga ka beddeshaa. Haddii aadan haysan bahasha qiiqa sheegta ama aanay gurigaaga ku xidhnayn, waxa aad la xiriiri kartaa xarunta kuugu dhow ee dab-damiyeyaasha. Waxa ay ku siinayaan iyada oo bilaash ah, haddii kale nambarka shaashadda ku qoran waa iyaga ayaa ku siin doona haddaad u baahan tahay aadan haysan. Qorshe samayso aad kaga baxsan lahayd dabka adiga iyo carruurtaada. Ugu yaraan sanadkii 1 mar sameeya si aydan u ilaabin qorshahaas. Bar carruurtaada meelaha laga baxo marka uu dab dhaco. Ha ku dhuumin guriga dhexdiisa haddii uu dab ku jiro, waayo wuu kusoo gaarayaa. Ka foorarso qiiqa si aanu ku caburinin. Sidoo kale isku day in aad bannaanka u baxdid. Haddii aadan awoodin, daaqadda istaag ka qayli si aad caawimo u heshid. Qorshee meel aad ku dhuuman kartaan adiga iyo carruurtaada oo bannaanka ah oo aad isugu iman kartaan hadhow toole. Bar carruurtaada haddii uu dab dhaco sida ay bannaanka ugu bixi lahaayeen markaasba, ayna u wici lahaayeen 911 si ay caawimo u helaan. Ha ku noqon guriga adiga iyo carruurtaada haddii uu dab ku jiro ama aad isleedihiin wax muhiima ayaad ku ilaawdeen, waayo waa aad buu khatar u yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa in aad wax faa'iida ka heshay. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Taabo subscribe-ka si aad u daawatid muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo kale ku anfacaya. Thank you to our sources who provided information for this video and to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of the Wheaton Franciscan Sisters Fund.